مشرح أحمد حوينا كحجان حسبك عدالة يدريال كي سومال لان أعد بروفيسور أحمد عبد موسى أبيان أي ورفديان كأشياء إن حوغيها الرمها قدها حسبك أعد محمود علي السليمان رباح لوغي لان تدن بباريس تيسي أردي دي مغالة هرقيسة وحونا إفتيمينون وأرن كاسي كدن بيجي قدوميها أقل كقلها وكيلة سومال لان مدن باشا محمد فارح يسوغونا أرن كاسو كتل مامي ميت أقوب كؤا سومال لان aan halkaas oo looga yeeray hogayaha arimaha gudaha gobolada degmooyinka xisbiga uu ciid ramaax saleeban hayste aan iyada uu soo dacweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland kuna soo dacweeyay arin anagu aan u aragno xisbi ahaan weerarka gudoomiyaha Brian uu caadeystay ku qaado xisaabta mucaaradka iyo madaxdooda mas'uuliyiintooda gudoomiyashooda yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay oran anuguna waxaan doonaa aan ku hadlo dacwo noocaas anagu aan u fahannay ayaa aanu tagnay CID-da waanuna u warannay waanuna ka jawaabnay su'aalihii la weydiiyey arintaasi way iska caddahay waa calaamadaha lagu garto totalitarian states wadanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah arjuuq dheh intimidation handadaad iyo cagajugleyn iyo harassment siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laisu jawaabayaa media wax laisu marinayaa axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay kristaas garayso oo ay toosiso xukuumadda laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID-da lagaa doonayaa la yidhaahdo arrintaasi waa intimidation waa cagajugleyn maalin walba waxaa Soomaaliland iyo shacabkeeda lagu dhiga barjeystiyaa dhigaana lagu dilaaciyaa 3-4 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay dadka caburin jiray xidhi jiray handadi jiray ataariikhu yuciidu nafsah dhaqanka maanta socda miyaanu ka ahayn miyaanu ka caban karnaa waxaan leeyahay wama laa yukarim nafsa walaa yukarami guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay isagaa dhexda baashay khilaafkii dhex yaalay xisaabta mucaaradka iyo xukuumadda waxay ahayd sidoo dacwadiisa ku qoray wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka xasaanad baan huwanahay karaamaan leeyahay kanaan leeyahay wama laa yukarim nafsa walaa yukarami qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso guddoomiyuhu ummadda dhex inuu u ahaado ayay ahayd oo aanu dhexda baaran khilaafkan dhex yaala xukuumadda iyo xisaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax lamidka sagaal soo istaagay media axsaabtu xasaanad male shacab weeye macnaha si la doonaa laga yeeli karaa marka gudoomiye waxaan leeyahay gudoomiye naftaada karaami markaasaa lagu karaamaynaya xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo jagada aad sheegatay markaasaa lagu qiimeynaya weliba dhaqanka siyaasiga ee foosha hore maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirgudoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooligans dad loo yaqaano ama dibjiro anigu baarlamentarian ku sheegi maayo la yaqaano la garanayo maalin walba cayla soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii dadka noocaas ah u fadhiya Soomaaliland garan maayo ayaa darada intaa leeg Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matalaan oo weliba taxpayerska iyo cashuur bixiyaasha masaakiinta lacagtoodii halka ay ku fadhiyaan waa cidna ma matalaan waxaanu ku sifayn karaa waa welfare waxa ay qaataan welfare weeye waayo cid ay matalaan ma jirto iyo sharci ku fadhiyaan toona taa haddii aan ka gudbo anagu xisbi ahaan iyo guud ahaanba xisaabta mucaaradku waxaan aragnaa inaan xaq u leenahay inaanu ka jawaabno eedeynta naloo soo jeediyo midiha naloo soo mariyo inaanu criticise garayno aan toosino xukuumadda inaan u jawaabno ciddii eedeyn aanan lahayn iyo dhaleecayn been abuura dusha nagaga tuurta warsame Saciid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.